dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka kusoo dhawaada warka duurnimo ee caalamsida media fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe saarku meel ka furuddaa wararkii ugu dambeeyey waa duurnimo jimcaha khudbad xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiya rooble iyo madaxda maamul goboleedyada galmudugii hirshabeelle oo la kulmay ganacsatada magaalada muqdisho islamarkaasina dhaqdhaqaaq siyaasadeed xooggan ka wada magaalada muqdisho sidoo kale farmaajo u muuqda inuu ku adkaysanayo qodobadii burburiyey shirarkii hore ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta soomaaliya maxamed xuseen rooble oo ay weheliyaan madaxweynayaasha galmudugii hirshabeelle ayaa la kulmay qaar ka mid ah ganacsatada gobolka banaadir kulanka rooble iyo madaxda hirshabeelle iyo galmudug la qaateen ganacsatada gobolka banaadir ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii ganacsatada gobolka gacan uga geysan lahaayeen xaaladda siyaasadeed ee ka taagan muqdisho ra-iisul wasaare rooble ayaa ka codsaday ganacsatada ay la kulmeen in ay kaalintooda ka qaataan xoojinta xasiloonida caasimada muqdisho iyo caawinta dadkii ku barakacay rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada muqdisho ganacsatada qaarkood oo kulanka ka hadlay ayaa dhankooda ballan qaaday in gacan ay ka geystaan sidii looga shaqayn lahaa nabadgelyada caasimada iyo caawinta dadka danta yar ee saameysay rabshadihii muqdisho ka dhacay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa wada dadaallo uu ku doonayo in laga baaqsado in mar kale magaalada muqdisho ka dhacaan dagaalo dhiig ku daato waxa uuna habeen hore la kulmay golaha midowga musharaxiinta mucaaradka isagoo halkaasi galaankal siyaasadeed xooggan ka wada si kastaba ha ahaatee rooble ayaa xulufo la noqday mucaaradka qoorqoor iyo gudlaabe dhinaca kale madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa ugu dambeyn u hoggaamsamay cadaadiskii ka dhashay dagaalka ka dhanka ahaa muddo kordhinta ee ka dhacay muqdisho isaga oo sheegay inuu ka laabanayo muddo kordhinta diyaarna u yahay heshiiskii 17 sebteembar maalinta beritaanha la sugayo wuxuu ka dhihi doono baarlamaanka farmaajo ayaa go'aankaasi qaatay kadib markii ay garbihiisa ka baxeen maamul goboleedyada galmudug hirshabeelle iyada uu ku raacay ra-iisul wasaare rooble waxaa kale uu wajahayaa cabsida ah cunaqabateen ay ugu hanjabeen mareykanka farmaajo ayaa markii uu hadlay habeen dhexdaas waxa uu sheegay in sabdida hortegi doono golaha shacabka waana tallaabo kale oo golahaasi gacanta ugu jiro uuna ka dhaadhicin doono inay laalaan muddo kordhinta uu 12-kii bishaani abriil ku qasbay farmaajo ayaa ku celceliyey 17-dii sebteembar lagu noqdo shuruud la'aan hase yeeshee waxaa xusid mudan in aanay wax dhibaato ahi ka jirin heshiiskii 17-dii sebteembar ee waxa la isku haysta ay ahayd maamul goboleedyada oo lahaa hala furo heshiiskaasi iyo farmaajo oo ku adkaysanayay in sidiisa lagu qaato sababtoo ah kadib heshiiskaasi ayaa waxaa isbedelay arrimo badan shirkii dhuusamareeb 4 ee Febraayo maamul goboleedyada puntland iyo jubbaland waxa ay hor dhigeen ilaa 3 qodob oo kale ahaa 1 arrinta soomaalilan iyo cidda maamulaysa xildhibaanada gobollada waqooyi 2 guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay oo lagu soo daray xubno ka tirsan dowladda iyo shaqaale sirdoon ahay sida ay sheegeen jubbaland iyo puntland 3 arrinta gedo oo farmaajo u geeyey ciidamo badan oo jubbaland ay dalbanayso in laga soo raro shirkii abriil horaanteedii ka dhacay teendhada afisyoni waxa ay maamul goboleedyada ku dareen shuruud cusub oo ay ugu muhiimsanaayeen 1 in farmaajo uu saxiixo warqad uu ku caddaynayo in muddo xileedkiisu idlaaday maadaama heshiiskii 17-dii sebteembar kadib uu waqtigu ka dhacay 2 inuu wareejiyo maamulka amniga doorashada una gacan geliyo ra-iisul wasaare rooble 3 xilka qaadista taliyaashii qaska wada ee ku lugta yeeshay weerarkii 19-kii Febraayo 4 in shirka laga soo qayb geliyo musharaxiinta mucaaradka maadaama hadda farmaajo uu ayaga la mid yahay oo uu waqtigu ka dhacay haddaba shirka la filayo inuu dhaco bisha May oo ay ka horreeyeen dagaallo ka dhacay muqdisho askar godoodsan qorshaha dhexdhexaadinta midowga afrika iyo arrimo cusub ayaa horseedi kara shuruudo kale oo cusub sidaas daraaddeed sidee doorasho loogu golaa heshiiskii 17-dii sebteembar ee farmaajo uu hadda ku dheggan yahay haddii uusan farmaajo ogolaan in wax walba laga wada hadlo uuna diido inuu aqbalo shuruudaha waxay tani keeni kartaa burbur cusub oo ku yimaada wadahadallada la qorsheynayo si kastaba ha ahaatee shirarkii burburay kadib ayaa waxaa dhacay waxyaabo waaweyn sida xasan sheekh maxamuudin la weeraray iyo magaalada muqdisho ciidamo fara badan halkaasi ku dagaalameen sidoo kale dad badan oo barakacay xaaladda waa weli waa ay taagan tahay farmaajo waxaasoo idil ma ka tanaasuli doonaa mise waa uu ku dhegi doonaa fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya fahad yaasiin oo safar qarsoodiya ku tagay adis sababa iyo abi axmed oo diiday codsigii fila soomaaliya u dhiibay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ra-iisul wasaaraha itoobiya abi axmed ayaa lagu waramay inuu diiday codsi ka yimid sargaal sare oo ka tirsan sirdoonka soomaaliya oo ahaa in ciidamo badan oo ka tirsan difaaca qaranka itoobiya
لجي عاصمة الصومالية مقدشة كدب دقال قرار أو دعي باللوغي إسبوعاني أي دولة لقى شيء أسكر داعد وأه معارضة تاسوهر سيدي إسهر فردي إيدو فيسي بدن أو مقالة مدحدة لقى سميستي إسكهر إماديا دا أي ورركو تلمامين إن لبنتو أي كليهين معارضة أو لشيغي إن أي قبصدين قيب بدن أو كميد أي مقارد مقدشة سيدة وربحين ديني هرامكو شيغني ciidda madaxgadood san ayaa diidan madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo oo ay sidoo kale canaanteen xubna ka tirsan beesha caalamka farmaajo waxa laba sano u kordhiyay aqalka hoose iyadoo xiisadaasi jirta ayaa ila wareedu waxay sheegeen in dalyaha sirdoonka qaranka fahad yaasin booqday itoobiya oo gacansaar dhow la leh maamulka farmaajo si uu u weydiisto taageero degdeg ah oo la xiriirta xaaladda go'doonka ee caasimada muqdisho fahad yaasin oo ah gacanta midig ee farmaajo isla markaasina mar soo noqday wariye ka tirsan telefishinka qatar ee al jazeera qaybteeda luqadda carabiga ah ayaa isniintii u safray dalkaasi itoobiya iyadoo socdaalkiisa laga qariyay warbaahinta fahad ayaa lagu waramay inuu xambaarsanaa fariimo adag kuna sifeeyay ciidanka gadoodsan muqaamo doonaysa in ay xukunka ka riddo farmaajo balse abi axmed oo la tacaalaya xasaradda ka jirta gudaha dalkiisa ayaa si cad u diiday codsiga wuxuuna ku booriyey fahad yaasin in uu soomaaliya dib ugu celiyo doorashooyinka taliyaha sirdoonka ayaa la sheegay in intaasi kadib uu dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee ciidamadii ay doonayeen farmaajo iyo fahad yaasin kana rabeen abi axmed ayaa waxa uu yidhi aniga gudaha ayaa culays badan iga haystaa xasarad ayaa igu kacsan raali ahaada ee dib ugu laabo islamarkaasina dalka doorasho geliya si kastaba ha ahaatee ciidamadaasi ayaa waxaa la doonayay in muqdisho gebi ahaanba la dhigo si mucaaradka ciidamadaasi ay bannaanka uga baxaan dhinaca kale xog culus qatar oo ergey gaar ahay u soo dirtay muqdisho una muuqata inay iska fogeynayso dowladda federaalka soomaaliya dowladda qatar ayaa dhowaan u soo diraysa dalka soomaaliya ergey gaar ahay kaasi oo qayb ka noqonaya dadaalada miiska wadahadalka la isugu keenayo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo saamilayda siyaasadda sida ay warbaahinta u sheegeen ilo xog ogaal ahay ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya ergega cusub ee qatar u soo diraysa soomaaliya ayaa lagu magacaabaa dr mudla bin Majed waana ninkii hogaaminaya wadahadaladii uu Mareykanka la galay Taliban ergega cusub ee lasoo magacaabayo bilowga toddobaadka cusub ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa dhammaan qaybaha kala duwan ee isku haya siyaasadda Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka Khadar oo inta badan lagu eedeeyo inay xiriir hoose la leedahay madaxda waqtigeedu dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la fahamsan yahay inay tallaabadani ku muujinayso inay dhexdhexaad uga tahay xiisadda dalka dadka falanqeeya siyaasadda ayaa rumaysan in tallaabada Khadar ay qaaday ay ka dhigan tahay inay hagaajiso sumcadeeda Soomaaliya ayna rumaysan tahay in maalmihii farmaajo ee xukunka Soomaaliya ay gabagaba yihiin si ay ula macaamisho cid kasta oo xukunka ka bedesho toddobaadkii hore unbay ahayd markii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi qadar qoraal ku beenisay eedeymo la xiriiray inay lacag boorso lagu qaado soo marsiisay taliyaha nabadsugida Fahad Yaasin qoraalkaasi ayaa waxay qadar ku sheegtay inay jirto lacag dhan 20 milyan oo sanadkii tagay ay ku taageertay miisaaniyadda dowladda waxayna hoosta ka xariiqday inaysan jirin lacag madow oo ay geliso Soomaaliya qadar waxay door wax dhisid ahay ka ciyaartay Soomaaliya taasi oo aan uga golleenahay in aan ku caawino madax bannaanida deganaanshaha iyo horumarka Soomaaliya dadaalada qadar iyo mowqifkeedu wuxuu la mid yahay midka qaramada midoobay iyo saaxiibada kale ee beesha caalamka ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda qadar dowladda qadar oo la rumaysan yahay inay ahayd maalgeliyaha dowladda farmaajo tan iyo 2017 iyadoo bixisay kharashka howlgallada ciidanka iyo siyaasadeed ayaa hadda doonaysa inay beesha caalamka iyo mucaaradka u muujiso inaysan taageero gaar ah u ahayn farmaajo oo muddo xileedkiisu gebi ahaanba dhammaaday si kastaba ha ahaatee xilli ay ogaatay in farmaajo garbihiisa la banneeyay islamarkaasina meel cidlaahi ku soo dhacday ayay waxay doonaysaa qadar inay iska dhigto dhexdhexaad calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.